مايركي عاسمد مقالي ذا هرقي سا عبد الرحمن عايدين سولتاكو حق هيا فلينتا دولاد ده سا احمد يونس جوحا ايا قار كميدا قد ده حافد احمد معلن هارون اي مقالي ذا هرقي سا ايا ما انت حاريقا كتر ايو دعو سو اردر ركيدو دنيا هاي 1.2 كيلومتر او هالكاسي لغاد ساي سلامر كاسينا اي كا قيب قاتين دولاد ده سا مقالي ذا هرقي سا ايا قد ده حافد احمد معلن هارون وحا هالكاسي هذا الكتشيدي مايركي عاسمد عبد الرحمن عايدين سولتاكو ايا حق هيا فلينتا دولاد ده سا waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimada ay u leedahay wadadani xaafada axmed macalin haaruun waxayna yiraahdeen runta dawladda hoose gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenada degmada axmed macalin haaruun odayaasha iyo ganacsatada xaafada baahda saxaafada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tuwa ilaahay mahadii naqo nabad qabna saakeen in halkan wada joogno iyadoo aynu xariga ka jarayno wadada axmed macalin haaruun ku taala kaa ka baxda ilaa 100 naasaha hablood ku socotaa wadadii 200 way ka socotaa halkaa oo shaqadeedii si fiican bay uga socotaa wadadani waa wada asfala 400 waxaa bixiyey dadweynaha 460 dowladda hoose bixiyey waxaynu ku tashanay inuu ku heshiinay in iskaashi iyo wax wada qabsa aynu wax ku dhisno dadadu waxa ma tagtay waa inuu wax wada qabsano oo aynu wada shaqeyno ayay ku wanaagsan tahay gacmaha la isqabsado falquri fool ma dhaqdo wax wada qabsi bay u baahan tahay maanta waxaynu furaynaa waa wadadii ka soo horjeeday xaafadda macalin haaruuna saddex qodob ma hadalkay ku soo horreeyo qodob waxa weeye guddida waan u mahadnaqaynaa guddiye badan baa xaafaddan aanu ka samaynay waa guddidii saddexaad ee ka soo baxda shaqadii aanu wada qabanaynay aad baan ugu mahadnaqayaa guddidan weliba waxaan leeyahay wadadii gudbanaydna aynu wada samayno wadadii gudbanaydna aynu isugu tagno waxaa tiin guddi kaalintoodii ka soo baxday mid kale aynagu qabya ah ta kale nagu qabidana waa tawaaxda agteeda maraysa guddi way jirtay laakiin guddi aan ishaleelayn bay noqotay guddi aan ishaleelayn oon isu iman kareen bay noqotay taa lafteedana waxaan rabnaa inaan wada qabanno waan u mahadnaqayaa guddiyada mar labaadka wadadani waa wado tayo leh waa wado si fiican loo dhigay dadweynaha hal codsi baan iyana u jeedinay waxaanu leenahay dhagaxaanta biyaha ku soo celinaysaan ka daaya haddaad ku soo celisaan wadadii nooceedu unbay ku noqonaysaa haddii aqal waliba dhagaxaanta hortiisa dhigi jiray intuu dhigo siduu u soo wado wadada soo gaadhsiiyo wadada laga dhigo doox ama biyo mareen sideedu unbay ku noqonaysaa laga daayalay run ahaantii mahad bay mudan yihiin guddida xaafaddu oo roolkoodii ka qayb qaatay wadadan dowladda hoosena maaratay runta ay hirgelisay iyaduna qaybteedii ugu badneyd ay ku dartay farxad weyn bay noo tahay maanta inaan wadadan xadhiga ka jarno oo wadadan oo nooceedu yahay nooca asfalka ee casriga ah ee rooga loo yaqaano dadweynaha ku dhaqan degmadan axmed macalin haaruun xaafadda waxaan aad iyo aad uga dardaarayaa inay ilaashadaan wadadan run ahaantii wadada hadday aan la dayac tirin oo biyaha aan laga dhowrin kuwa maaratay da'aya ee lagu soo duwayo iyo kuwa wasakhda leh lagu soo saydhinayaba runtii wadadani ma sii jirayso inkastoo kwalitigeedu runtii ay aad iyo aad u wanaagsan tahay haddana innagoo ilaalinayna sanitation-ka iyo nadaafadda iyo tayada wadadeennan waayo lacag badan baa ku baxday adduun badan baa ku baxay oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo guddida xaafaddu waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay ilaaliyaan geesta kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyay qaar ka mid ah guddida xaafadda axmed macalin haaruun iyagoo u mahad celinaya dowladda hoose ee magaalada hargeysa caasimadda ee xaafaddan waday waa u mahad celinaynaa wax badan bay la qabteen duqa waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo waaxda gacan libaax waaxdan macalin haaruun ragga oo nasiib badan ule inay shaqeeyaan duqa caasimadoo halkan wadadan iyo afar wado kale nasiib uhelay iyo dhakhtarkii iyo wadadii berbera koor neefdoo dhinacan soo martay oo ka shaqeeyeyna waa u mahadcelinaya ilaahay xilkaa ku asturo allah xilkaa ku asturo waxaanu leeyahay qaar badan oo kale aynu ka rajaynayno maayar waa ku mahadcelinaynaa nasiib badan baad leedahay xaafaddana wax badan baad la qabatay waa kaaga mahadcelinaa wax kastood la qabtay wanaagsan ay tahay wadadan un maahe ilaa xaafadda malaa ilaa lix wado toddoba wada laga sameeyey dadaal fiican bay maayarka iyo xogayuba sameeyeen waanan ugu mahadcelinaa haddaan nahay deegaanka xaafaddan waxaan soo jeedin la aad iyo aad baan horta marka hore maayarka ugu mahad celinaynaa wadooyinkan
في عن تيار له ونوس مجيء ما يدي وده إن يروم بقى هداي مكوا ولا إلا صدح بقالهم تربى قارين ثانو إسلك عشان دهنا كيلومتر يبر بمر كان خان إسا ثنا ما ها تات سامي إسا إلا تاويني وقال ده توس كوا كشا هنقول أنا كيف اللي حدا يدو بحسه خارج كهوش قبطي هذه آه يا دبان قوم هذا قلنا جديدا متفر بدون ما نرتى هوش ودني حافظ وحي حافظ هذا كوبن وحي هذا حافظ يكون يولي ضد الضيرة لكن هذا الضير ضير نمط اسمه كتشوتشين إن يكون ديسان إن سمستا وضو رتي وانا كقول استين هذه آه يا دبان قوم هذا قيا علي حرسي تلفيش كيستار مجالد هرجيسه.